isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan, waana arrin ka dhacda waddanka Norway oo guud ahaan caalamkoo dhan soo jiidatay toddobaadkanna ay qaada dhigayaan oo hufayaan warbaahinta caalamku. Sheekadan ka dhacday waddanka Norway waxaa ciwaan u ah Soomaaligii jimcihii faqiirka ahaa ee beerka u jiifay baagabuuta ahaa. Sabtidii waa maalintii jimcaha ku xigtayna noqday taajirkii maalqabeenka ahaa ee warbaahinta caalamku ay qaada dhigayeen. Waa sheeko ka turjumaysa in adduunyadu ay tahay meertu kuna dhacdayna qoys Soomaali ah oo uu horjooga u yahay odad Soomaaliyeed oo magiciisa la yidhaahda Maxamed, kuna noolaa waddanka Norway. Haddaba intaanan qisadan gudagelin oo weliba aanan ii soo gudbin, waxaan kaa codsanayaa laba arrimood: in YouTube-ka halkaa kaaga muuqanaya waa hooyo Soomaaliyeed oo miskiina oo weliba caruur u shaqaysatee aad YouTube-keeda booqato, subscribe saarto, oo weliba aad booqato intaasoo kaliya samee. Linkigeedana xag hoosan ku soo dhigayaa. Mahadsanid. sidoo kalena waxaan ka codsanayaa sheekadan adigoo aan muuqaal ka dhammaysan oo sheekadan aad dhuuxin oo weliba aan fahmin inaanad commenti soo qorin ee marka hore dhammayso. Waa sheeko xaqiiqa ah oo wallaahi ka dhacday waddanka Norway toddobaadkan aan loo hadalhayo dhanka buraha bulshada iyo warbaahinta caalamkube. Haddaba waxba hadalka ayaanin igu daalinay, aan sheekadaynii bilaabo. Maxamed Jaamac waa aabbaha horjoogaha u ah ama mas-uulka ka ah qoyskan, waxaanay ku nool yihiin waddanka Norway isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waa faamili dhammaystirane. Maxamed oo deganaa guri ay leeyihiin kommuunka dowladda hoose ee degmada Tayo ee caasimadda Oslo ayaa bishii ugu dambaysay dhaqaalaha soo galaa dhaafeen intii ay ku heshiiyeen isaga iyo kommuunka uu aqalka kaga jiraba. Maxamed iyo kommuunkii ayaa hore waxa ay ugu heshiiyeen in haddii dhaqaalaha soo galaa ay dhaafaan 15,000 oo koroon oo lacagta waddanka Norway ama Sweden ama Finlandba, haddii lacagtiisu ay dhaafto waa 15,000 oo koroone oo u dhigata $1,500 inay aqalka kommuunka ay ka guuraan oo ay kiraystaan aqal kaloo qaaliya oo ay leeyihiin dadka ajnabiga ama Soomaalida ah oo ay u guuraan kiradoodana iyagu ay iska bixiyaan. Waa heshiiska ay gaadheen aabbaha qoyskan mas-uulka ka ah iyo kommuunka aqalka iska lahaa inuu ku heshiiyey in lacagtooda hadday 15,000 wixii ka badan noqoto ay aqalka uga guurayaana guri iyagu ay kiraysanayaan. Haddaba bishan ayaa odayga Maxamed ee qoyska mas-uulka ka ah waxaa la soo xiriiray maamulka kommuunka, waxaanay u sheegeen inuu gaaray dhaqaalihii lagu heshiiyey sida awgeed ay baneeyaan aqalka oo guriga ay ka guuraan. Intaa kadib, Maxamed ayaa kommuunkii u qoray warqad cabasho ah oo uu ku dalbanayo in loo eego si naxariis leh, haddana ay tahay xilli korona ka jira caalamkoo dhan ama wad. Haddaba bishan waxaa la soo xidhiidhay odayga mas-uulka ka ah qoyska ee magiciisa la yidhaahda Maxamed maamulka kommuunka, waxaanay u sheegeen in la gaadhay xilligii aqalka u fariiqan lahaa maadaama dhaqaalihiisu sare u soo kacay oo xoogaa lacagtiisii ay ku darsantay oo weliba uu raadsado aqal ijaara isaga iyo faamiligiisuba.
انتا كدب محمد او كومينك او قري ورقاد عباشا او كتل بانيو ال نحريس له لغو ايغو ارنتا ساقيا قويسكي سيا فهم لغيسا ما داما ودن كنوروي حالات ادك او كورونا اي كتشرتو سيدو كانب قبو او تشيرو عروف فربادن اي هايستان برفنا او دعيو سيدا ترتيد انان اوادو لهين اقل كايكاك قوران برسل لوكور لي اقل كمددا اي دقن يهين مركا كذب محمد مركي ورقادا او قدبية كمونك عباشادا كمونكي وضتشي اي كياشان محمد سيدو كرنا وحي قوان لغو قاري ان محمد يقو اسكيسا سيحو قل لغا سارو اقلك يدو الله استعمال اي اواد عيدا ودبدا الابتو دي عيال كود بدبدا الله ديقايو وليبا كدرسو حلقان اميكاين كتشنو وحلقي برفكا قبو درن او كدا اي ودمدا قارد يورب خاصة نوروا سويدن اي فينلان وحبايان هذا الكاينو قداليني askartii loo soo diray ee kumuu ku soo diray qoyskan ma u horkacay maxamed waxa ay soo galeen qoyskii iyagoo khasab kaga soo saaray aqalkii caruurtii iyo waliba bannaanka intee soo dhigeen xilli barafa oo waliba ay tahay habeennimo waliba xilligaas askartu ay soo garayeen عرورتا قار كمي دواي هردين مركي اي عشرايين اللو عدي اي اي سيحدين مركا كدب عيدا كقار كمي دا ايا هو يدا اي ابها قويس كن كعو صدي انو ارعان ان اي ارعي كران قولي لسيحيو سرخامين تيد داريض يدا لغا سوقادو هذا الكاني نيجر عيو بوليس كن لو صوت ديري اقل ككسو ساريا قار كمي دا وحي كعو صنيان وآبها دلي ومحمدا يحاس كيس عرورتان او دشي إن يغا يا عرورتو دبال لقادو ولغا يا أقل لوغو تلقري تدك سرخامين تاي ودوين كاللغا سوقادا إن لغا يلا سيحيو أو لغا إلالية دحانتا هدبا والد كان أيا كوكو عان سيدي أرنتاس ما داما ميش لغينا يا سرخامين ديغيهين وميل اسكو هلين نالي لهين واي ديدين كدبنا أسكرت واي كتكتاي انتا كدب وحا صوبحي دارسكي او كوار هلاي مصيبات عرورتان دبادا كانتاي حلقة قبوبها اي برفكو دعايو هدبا قبار كميدا دارسكا او عدان كا نوروي او داشا احايد ايام موقال انتا كدوبتاي فيسبوك ايدا صادقتاي وحاني كوشير غريستاي سوشيال ميرياها مركي قبار دا عدان كا او ادوان نحساني قويسكن سيدا لولا دقمي اي براها بلشادو اي ديكتاي وحا مركبة شير قرية ملايين عدانا هاديا شير عدانك يمدو قنووي كالقلب اتش العسيين حالات دقابو قاي برافكا كاچرتا قارد يورب نووي اوقيهين عرورتا لقد دوباي موقال كمكي اركينا ملايين عدانا او كوكنو نول قارد يورب ايا موقال كي شير قرية محا دعاي مركا كدب ugu horeyn waxa dhacay markaa kadib arintii kumuunku u sameeyay waa dawladda hoose degmadaasi waxa aan baareeyay guud ahaan caalamka oo dhan ama dadka ku dhaqan waddanka Norway ama maamulka sare ha noqoto oo waliba arintaas aad uga hadlay kana cadoodayna gabadhii ku baahisay muuqaalka ay ka dubtay qoyskan waxa ay dalbatay in family-gan loo soo ururiyo lacag dhan كوتون كون او كارون تاس او لوغو ديچينا يا اقل اما ديباتي هان دول بلود لغاقا بيحينا يو لكن سي ارنكا دوان ايا برد عديبا ساعد وحكاير ايا العاكتو وحا اي دافتي سدح تبار انتي كوتوكا كون هاي اي دلبتاي قبادو مركي قباداني اراكتال العاكتاني اني سيحاولي اوسا اولو ريسو انتي ايقو تلقى شيء اما بلشدا عدان كاي كعوصتاي اي سدح لبتشبار سي دافتينا قبادي وحا اي سميسي قرشي وحان اي دلبتي العك انتا كبادن
oo loogu iibinayo aqal wanaagsan oo guri guryaha ugu qaalisan waddanka Norway si family-gana ay u tagaan. Haddaba hadalka ayaan inigu daaninay, lacagtaasi siday u ururaysay waxay gaadhay 1 milyan oo koron. Hadda waa lacagtii markii hore ay cufsatay 100,000 oo koron oo kaliya. 1 milyan oo koron oo qaaradda Yurub laga helaa maaha lacag yar. Qofka haysta 1 milyan oo koron Sweden, Norway, Finland waa nisan ugu sandheer bulshada halkaa ku dhaqana ogsoonow. Isku soo wada tuutuubo, faamiligan qoyskan uu horkacaya ama uu mas-uulka ka ahay odayga Soomaaliyeed ee magaciisa la yidhaahda Maxamed, waxaa loo iibiyey guri qaali ah, lacag farafaranna waa u soo hadhay, shaqana waa ay haystaan. Maantana toddobaadkan warbaahinta waddanka Norway si weyn ayay u hadalhayaan. Sidoo kalena waxaa xilkii laga wada qaaday kumuunkii amarka bixiyey in faamiligan laga saaro aqalka oo dibadda la dhigo, iyadoo laga carhowro carruurta yaryar ee saqda dhexe halkaa la dhigay. Isku soo wada duuduubo, sheekada magaceeda waxa ciwaankeedu ahaa ama magac looga dhigayba Soomaaligii jimcihii faqiirka ahaa, sabtidiina taajirka noqday, irsaaqadda Ilaahay ayaa haya waa sheeke aad u xiiso badan. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed is u soo tahriimaysa qaaradda Yurub ee caddaanka iyo gaalada nafta soo badaysa ha ku sasaaro qaataan dadka bannaanka la dhigayo. Ogsoonow, Ilaahay ayaa naxariis la ku eegay oo un u sakhiray shimbirna u bixiyeye, teelo looma dhigan oo dowladdu umay dhigane. Markaa sabab naftaada baxar ugu soo geliso saxaraha u soo gasho, wadda Talyaaniga soo jiddo ood kiriigi arxanka tirana soo marto, maba taallaba ila nololba ma taallee. Bal aragtida aada ka soo dhiibo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.